muqaal ah markii ninkii la soo qabtay gacanta lagu soo dhigay in dadkii xafada shoramoyo inay mataqanay aad mataqanay u dabaaldegayeen inay faraxsanayeen iyagoo mataqanay cabsi badan ka qabay ninka asaga ah iyo gruubka asaga mataqanay la socday intaba taasi waa suurta gashay marka dadka inay aad u farxaan waxyaabo fara badan oo mataqanay awalnidooda ku jirayna maanta uu ka baxay maadaama guul ay ku soo dhamaatay ninkii mataqanay dhifka gisanayna gacanta lagu hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaana khayrta sharafta leh meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Maxaad kala socotaa afduub ka dhacay loo geystay ilmo yaryar xaafadda Islii ama Kamakunji meesha loo yaqaano. Waaya dambe xoogaa waa laga raystay afduubkii loo geysanayay hablaha Soomaaliyeed, balse arrin kale oo foolxun yaa mataqaana ayaa soo baxday. Xoogahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan insha allah halkani idin kula wadaagi doonaa, balse haddii ku cusubta jaanalka subscribe, like, share intaba inoo saar. Haddii intaasi aan uga imaano laba wiil oo yaryar oo la kala yiraahdo Bala oo ah 17 jir iyo Mutuku oo ah 12 sano jir, yaa waxaa la sheegay in lagu afduubtay xaafadda Kamakunji. Mid ka mid ah waxaa la afduubtay afduubkiis uu dhacay 30 bisha hore yuu mataqaanay uu dhacay. Waalidiintoodana waxaa laga codsaday in mataqaanay ay bixiyaan lacag madax furashaha. Wallaahi xaqiiqatan markii loo fiiriyo lacagta iyada ah, inkasta oo ay xun tahay oo ay tahay rashwa ama mataqaanay ay tahay lacag baad ah, inkastoo ay tahay haddana in la badbaadiyo nafta iyada ah way habooneed wayna fiicneed. Lacagta la weydiistay waxay ahayd labada wiil, midna waxaa la weydiistay 30,000 oo shilin Kenya, 300 oo dollar, ninna waxaa la weydiistay 50,500 oo dollar yaa la weydiistay oo layidhi iska bixiya, balse way ka madax adeegeen waalidiintii, way ka meermeereysteen. Dee qaarkoodna ma hayaan, maba heli karaba qofka wax dhici kartaba in noloshiisa dhanba maalinkii in ay ku dhisan tahay 100 shilin Kenya ama 1 dollar inay ku dhisan tahay laga yaaba. Marka lacagta ayada ahayn aysan weligiiba aysan kunkiisa ay soo marin, marka ma bixin karo say ila tahay. Marka cala kulli xaal waxay noqotaba inamadaasi labada yaryarka ah way dhinteen. Markaan leenahay Kamakunji waxaa weeye waa shoromoyo ilaa 51 ay ka mid tahayna 53. Marka dad badan waxay u yaqaanaan keliya Islii inay tahay Kamakunji, laakiin Kamakunji intaasi mataqaan way ka baxad weyn tahay. Waana meesha laga soo doorto xildhibaanka Soomaalida dalka Kenya Nairobi Yuusuf Xasan. Marka afduubkaasi waxa uu kala dhacay saan sheegnay 30-ka, yuu mid dhacay, midna wuxuu dhacay 7-da bishan hadda aan ku jirno 7-deedii yuu dhacay. Marka afduubkaas uu dhacayna waalidkoodii yaa lala xiriiray oo la yiri laba mid sameeya, inaan lacagta iyada ah aad keentaan oo ilmihii aan idiin sii deyno, amaba in aad ilmihiina ka raasataan mojriga iyo meesha lagu keediyey meydadka, inaad ilmihiina aad u doonataan halkaasina aad kasoo eegataan. Adiga isdawareeg fara badan kadib waxaa dhacday in ilmihii maanta loogu tagay iyagoo ku jiro mojriga meesha lagu keediyo meydka. Laakiin waxa dadka isweydiinayaan waxa weeye, say oo u suurta gashay in meyd ilmo ah ay dileen in ay mujri ay geeyaan? Waxaa kaloo idin isweydiin mudan, ilmahani waxaa laga bixiyey indhaha laga siibay, mana ahanna markii u horeysay oo ilmo indhaha laga siibayo? Markii u horeysay ma ahan, maalin la weyna sidan oo kale baan arkeyna isagana ilmo asoo isha laga bixinayo kuwii ka bixinayna la dilay. Maxay ka faa'iidayaan inay ilmaha markay qabtaan ay indhaha ay ka saaraan ayna dilaan? Waxyaabaha intaba dadka isweydiinayaan ama suuqa ku jirta ka mid tahay si ay ugu suurto gashay. Laakiin cala kulli xaal, hadda baaritaankii waxaa ku jiro oo hadda gacanta ku hayo waaxda dambibaarista dalka Kenya DCI, iyada oo mataqaanay soo bandhigtay amaba bogeeda ku qortay qoraal dheer ee arrinta ayada kaga hadlaysay,
لصو نينكي ان سمي دبكاسنا لصو قبطي نينكن وحا ليرهدا وانشالا يا ما تقنا يا ليرهدا ان هدا نينك اسق وا خيرن يحي وحانا كوسوتو باريتان marka baaritaanka asaga ah kulli kaligi kumeeka oo dad badan ma taqanayo lugaha uu la gari doona marka isaga hadda waa xiran yahay oo waa la soo qabtay kulli shabakad ilayhiin baa laga yaaba inuu isaga kaliya ma taqan waxa furigeena waa laga yaaba laakiin hadda waxa dadka baarista yama taqanaya gacanta ku heysa sida aan wada ognahayna markii waxa dadka baarista ay arin si dab ah ay u gasho markii laga soo tago musuqmaasuqa markii si dhab ah ay u gasho qofkaasi meel kasta oo dalka ku jooga ma taqaan way soo qaban tusaalaha uu dhow ayan ku soo qaban karna waxaa weeye gabadha xafsa ahayd afduubkii hore geysatisan wada ogeyn eeda lafta lagu shaaciyay boga DCI-da inkastoo hadda mataana maxkamad ay raacfaan maxkamad ay ka qaateen abiil in iyaga oo iska joogo lodge meel weliba tuulo ah magaalo aad u yar ay joogaan yaa ma taqaan loogu tagay la soo qabtay seeku suurta gashay markay seeku suurta gashay waxa ku suurta gashay de baaritaankan ay sameeyneysay waaxda dambe baarista ayaa u suurta gelisay in ay halkaas intay ugu tagaan ay ma taqanaayo ay soo qabtaan marka hadda shabakadahan kale iyagana ma taqanaayo doonayo in iyagana afduubkani iyo wixii la mid ah inay geystaan waliba doonayo in maxaa khalkhal ay gariyaan amaanka iyagana sidaas ay si la mid ah ma taqanaayo la soo qaban doonaan marka arrimahaasi kulli hadda way socdaan meel fiican bayna ma taqanaayo marayaan kulli waxaan rajaynaynaa in si guul leh iyo wanaag inay ku soo dhamaato inta badan waxyaabahan hadda dambiyada caynkan ah ee dhacayo awl ma taqanaayo ma jiri jirin oo waa yaraad laakiin waxaan dareemi karnaa inta hadda uu yimid cudurkan hadda koronaha oo dhaqaalihii iyo hoos u dhacay in dad badan oo ma taqanaayo ganacsato ahaa in ay wax badan ma taqanaayo ay intay waayeen khasaareen iyo dad badan oo ku hoos noolaa iyaga inay maanta iyaga meel qabtaan intay waayeen wixii u dhow marka ay sameyn karaan inay sameynayaan waxaad arkaysaa qof shalay taajir ahaa hanti fiicanna haystay maantana ma taqanaayo aan waxba aan gacanta aan ku hinin ninka u bartay maalinkii inuu biisho $500 oo shilin Kenya ama $5 maalinkii iska biiranayay haddii maanta biilkiisa uu noqdo $5 ama konton shilin qofkaasi kulley waxyaabo fara badan baa ma taqaan niyadiisa kusoo dhacayo ficillo xunxun oo fara badanna eedan ma taqanaayo ugu sameyn marka horena waan u sheegnay niri dadka kayaanka ah waxay u baahan yihiin taakuleen oo ah in dowladda wax badan ma taqanaayo ay ka saacido oo waxyaabo fara badan ay ka taakuleyso haddii ma taqanaayo arrimahaasi iyaga lafta ay faragelin waayaan hadda intaba waxay ku mashquulsan yihiin dadka doorasho iyo campaign bay ma taqanaayo dadka kaga jiraan dadkina waxaa arkaysaa saboolka ahaa iyo dadka inta badan inay gaajo badan in dadka mataqan laga cabanayo dhib fara badan mataqanayo in uu jiro kulley dadka ilaah baa deeqi kare ilaahay mataqan hana soo qabto cudurkan faraj khayr qaban dadka insha allah ilaahay ha u furo kulley cala kulli xaal arrimaha iyaga ah hadda mataqanayo socda guud ahaan dalka afduubkan iyo wixii lamid ah hadda soo badanayo kulley booliska laftooda mataqana uma yaro baaritaankooda iyo muxuu ahaa inay ku hoolan yihiin arrimaha iyaga ragga iyagana arrimaha ka qaraabana iyagana mataqana kulley iyagana dadaal bay mataqana ku bixinaya inay sii loo jibaaraan laakiin ma noqon doonto inkastoo hadda focuskii saaraa soomaalida ay ka wareejiyeen oo hadda ay wareejiyeen dadkii kale haddana waxay noqotaba waan arki doonaa insha allah meesha ay ku biyashubato dawadiyaal waxaan intaas ku soo koobayaa barnaamijkii aan ku eegaynay ama ku dulmarinay afguub afduub loo geystay laba inan oo yaryar ah intaan barnaamijkan kan xikulmayno nabadiino.